madaxweynaha shantii sano ee la soo dhaafay hoggaaminayay jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xalay waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax u taagan ka qaybgalka doorashada dhacaysa 15 May 2022 islamarkaana lagu soo dooranayo madaxweynaha jamhuuriyadda hoggaaminaya 4 sano ee soo socota. Madaxweyne Farmaajo ayaa muuqaal uu soo duubay islamarkaana uu kaga hadlay hankiisa siyaasadeed ee ka qaybgalka doorashada iyo shaacinta murashaxnimadiisa. Waxa uu ku sheegay in go-aankan uu qaatay kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in uu isku soo taago mar kale xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay u riyaaqeen dad badani hoggaamintii 5 sano ee uu dalka maamulayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu soo jeediyey in ay codkooda ay ugu hiliyaan isla markaana ay u codeeyaan marka la gaaro doorashada. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in laga dhabeeyo geedi socodka socodaha isaga oo sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay hannaanka loo wajahayo doorashada iyo galaangalka kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho. 15 May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclays, danta guud ka hormariya midda gaarka ah oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madaxbanaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaala oo awood u leh joogteynta isbeddelada socda ee dalka ka hana qaaday 5 sano ee la soo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka. Maalmo ka hor ayaa taageerayaasha filaa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo waxa ay baahiyeen boor lagu xardhay isbeddelka socda ee hoggaanka u haya madaxweyne Farmaajo, kaasoo wax badan ka bedelay dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale dib u dhiska Soomaaliya, taasoo muujisay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu mar kale ka qaybgalo doorashada. Sidoo kale ku dhawaaqista in uu yahay murashax u taagan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi Farmaajo marka uu shaaciyey, ayaa dad badan waxa ay soo xasuusteen dhaliilihii badnaa ee madaxweynaha loo jeedin jiray kolkii doorashada ismariwaag uu ka taagnaa, isla markaana dowlad goboleedyada qaarkood ay madaxweyne Farmaajo ay ku dhaliili jireen inuu yahay murashax doonaya in doorashada uu isagu isleekaysiiyo isla markaana uu noqdo mid uu ku soo baxo. Calin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.